مدحوينها دولة قبلات كونفر قلبت صوماليا مدان الشريف حسن شيخ آذن أيا غربة جوقته وغاو الرمي حالة الدلكة يسيد الله غفر ليك جالية دو إنا يوغا إبغاتان هورمرك الدلكة كدب حفلة صور دوينة وحالة الله غفتي مدحوينها مقالة لندن وريها يغا مقالة لندن محمد عبد السلام أيا أمور تاس إغيا jaaliyada koonfur galbeed Soomaaliya ee waddanka UK ayaa si deeran waxay u soo dhaweeyeen madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan xaflad ballaaran oo ay ku qabteen xaafada Camden ee magaalada London munaasabado isku yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyada ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya ayaa si deeran waxay u soo dhaweeyeen wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee ka soo qayb galay shirka Soomaalida loogu qabtay magaalada London marka odayaasha waxaan ugu baraarujiyeen inaan soo gaarsiino bacda salaantooda inay diyaar yihiin dhulkaas koonfur galbeed aqoon hadday tahay maalgashi hadday tahay garab istaag hadday tahay in ay diyaar u yihiin oo hiil iyo hooba ay kula garab taaganyihiin si deegaanada oo south west oo dhibaataysan dhibka looga saari lahaa wax alla wixii tabarucaad ah mucaawinad ah aad geyn kartaan ama isbitaal ha ahaado ama daaweyn ha ahaadaan ama raashin ahaadaan ama horumarin ah runtii idinka ayaa laidinka rabaa inaad south west wax u qabataan waayo waxaad tihiin jaaliyadaha dibadda ku nool marka faa'iidada ugu weyn nin walba xuquuqda ka maqan wuxuu heli doonaa markii soomaaliya ay nabad ka dhacdo oo madaxweyne soo dhawaaw adii wafdiga dhammaantiin waxsiin soo dhawaayaane dalka UK ee sida isaga dhinteen jaaliyada waxay dambarku waxay soo dhaheena amni amniga koonfur galbeed waa in si degdeg ah walaal ka qabadaa ee dhammaan guud ahaan koonfur galbeed gaar ahaan gobolka Badbool iyo Shabeelaha Hoose oo ah meelaha hadda dhibaatada ka jirto meesha aan ka baaqne oo ay gobolka Shabeelaha Hoose runtii ee jaaliyada hamiin iyo maalin la hawl ka haye yaani dhibaatada ka taagan I have to speak English. We want to welcome our president, Sheikh Hassan Sharif. Please welcome to London. And as a youth, we want to also say that we're here for you. We want to support you in everything you want to do. Madaxweyne soo dhawaa horta. Meesha community advocacy 80% waa herbarawo. 80% herbarawo. Dadkana diyaar u yihiin wad madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyn mikrofoonka lagu soo dhaweeyay waxana uu ka warbixiyay gobolada iyo deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya iyo marxaladda ay hadda marayaan iyo waxyaabaha horyaala maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo sida looga baahan yahay jaaliyada koonfur galbeed in ay qayb uga noqdaan horumarka deegaanadaasi jaaliyada reer koonfur galbeed dhammaantiyo anoon shishal saaran qaybo shishal duwan gabro iyo odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanada iyo dhabaanada reer koonfur galbeed dhamaantii oo asalaamu calaykum salaam ku baad mahad ilaahay isku leesiin mahadnagaana dhawaayo kii walaalnimada iyo xafladda sharafta leh runtii intii qaban qaabisi oo walaalkay muuyanka horeeyay iyo dadkii la qaban qaabay dhamaantii oo intii ku ogolaatay eedeed aan maasintin runtii arrimo la sheegay dhammaantii oo aan garowsagno oo aan ogolna Soomaaliya dhibku ku jira noogtiin Soomaaliya dhibaatadan kuwiin oo taalla waliba taaha Al-Shabaab dadkan la eraw oo u jeedi ka jeedo toonan lahayna dadka isku dilaayaan dadka dhibaateeyaan jiidata hiraayaan muqaayaalka qarxiyaayaan masaajida qarxiyaayaan dhibaatadan kuwiin oo dalka taalla taas runtorto haddii taas xalna nin helna walaakala lan walla hadlay korma daraan dhibaatadan kuwii yaado ummadda miilog shaqaysadaan waa isiin dhibaato badan jirta abaarta naftiye ilaahay sheenay laakiin haddana way dadan jilci hayaa oo dhibaato dadka hayaa Al-Shabaab ay dhibaato ka hayaa sababtoo ah salaan shaqaysadaan loo isiin sinanis dhamaro loo isiin si dadka kaalmada wadi iyo in jeeyaan degmooyinka iyo tuulooyinka Mareykanka dhibaataysanaya loo isiin taas ilaahay qaado kore iyo dadaal wada jir ah oo ummada Soomaaliyeed iyo caalamka meel kasta oo roogan runtii in isgarabsadan bas ee lagu baha karo waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan TV-da ee ka soo qayb galay qaas ahaan Kalsan TV
حفلة دعاو انت اي كدعا دو حواسو دو انتي مدعوينا شريف حسن شيخ آذن مدعوينا دول الدولات كا كونفور قلبية الصومالي حفلة دو حيهايد حفلة سودوينا لو تلقلي مدعوينا كونفور قلبية مدن شريف حسن شيخ آذن حفلة دو حيهود عدي سياد ياد وفي عن